halkan ayay ku nadiifiyaan baawurtan oo leh noocyo kala duwan, xamuul iyo raaxaba. Qaarkood ayaa magaalada jooga, halka kuwo kalena safar ay ku yimaadaan. Waxa ay adeegsadaan mid ka mid ah ceelbiyootyada ku yaala magaalada Jowhar, waxayna xarun uga sameysteen meelo ka mid ah waddo ay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Kumana qaataan lacaga ku filan, balse waxa ay ka raadiyaan nolosha caruurta guryaha u jooga. Qaab noocee ah ayay ku wajahaan baabuurta iyo mootooyinka yaryarka ah oo loo yaqaano feekoonta oo halkan la keeno? Waxaana ka sheekeynaya mid ka mid ah dadka ku shaqeysta xirfadan baabuurta dhaqida ah, yacni labaajo. maalintii mar bisi waa walaahi, mar laba boqol heli, mar boqol heli, mar saddex boqol iska heli, mar eber waa, mar bisi iska waadi. Daqadaan wallaahi bilaa yaraanta ilaa haddan ku jiraay. Soddon sano dhanteedi. Aasaaskii maran baawur wado, maran baawur dhaqale waa nolo sheegay. Maran makhaayag shaqeeyo. Saas waa nolo sheegay. Nooyinka wallaahi bilaahi qiimaha ugu macquulsan waa shan doolar. Shan doolaran ku dhaqnaay. Saas waay. Cagafadana ayaga lix doolar waa. Maya, lix doolar, hal doolar u dhexayso. Maya, annaga shaqaalanahay shaqaalo. Saas waa. Qof ayaa iskale, annaga waa ka shaqaysanay bis. Muruq ayaan soo safarsanay bis. Ninaa shaqo ku leh. Annaga muruq ayaan soo safarsanay bis. Saas waa. Bajaajadu kale markaa la qaayo kale. Bajaajadu la qiimaha ugu macquulsan waa laba doolar iyo bar, laba doolar. Saasaan ku laqnay. Noloshayna mustakafi waa. Wax nagaalaysa male. Boqol boqol waa. Akhawadani adduunyu jooga akhawada waa arkaa. Laakiin ma badna. Ma badna. Akhawadoonka aan kala kulmo waxaa marmaraa jirta ninaa u shaqaynay, maantana iska daba gadoomay. Marka aad shaqada bagteel wuu leeyahay baawurkee maba ii dhaqnaba. Waa la iska basarnaa leedahay. Adduunyu waxaa fil basaraa la yiri. Akhirna cadaabkaada ku riyal. Waa la iska basarnaa. Basar basar waadi. Yoom casar, yoom basar. Waa la iska xalinaa leedahay. Mooto halkan iyo waxaan ku dhaqnaa soddon kun mitir taal dooray bar. Unuku waxaan ku leenahay shay toban kun. Baawurta waxaan ku dhaqnaa boqol soddon ku dhaqnaa kontana leenahay. Nigacalkana macnaa waxuu leeyahay macnaa siddeetan kun lacag leeyahay. Dandiyeesha waxaan ku dhaqnaa toban doolar ku dhaqnaa laakiin unuku boqol qaadana boqol lixdan waxaa qaato nig meel aa qaato. Ma badan ma adi mar boqol aa heli, mar laba boqol, mar saddex boqol adi marba sii waa adi. Khubuun ziyaadta oo joo jirtaa. Maxaa ka mid ah? Ninkii macnaa oo baawurka weesid waxay ku leeyahay macnaa ma dhaqna baawurka camal ku celi. Sideedu way celinna magaloo celinna soo jara macnaa baas ma u dhiibaya camal. Baawurkii macnaa iyo ma dhaqna camal. Halkan aan joogo waa labaajada ku taala magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saaki aan lasoo dhex qaaday makaroofanka warbaahinta City waxayna ii sheegeen in ay ku dhaqaan gabaarida raaxada ah lix doolar, shan doolar. Gabaarida waaweynka ah sida kuwa loo yaqaano dandiyeeshka iyo makiinada ayay ii sheegeen in ay ku dhaqaan toban doolar. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.